السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمبان أصحابت وسلامتين ميل والبو دوني ذا دافية ذا أكا جوكتان ومركلي وللكن حنف حاج محمود شانل كأتنا قد داواني سانوا لانا ميديا فضلا هدي أكو عصب تايت شانل كيغا سبسكرابكا نبكو سي أو شير كلا دافن لين كانت نعكو سي دمبالكا مدقالكا كورالكا وحانكا وذا كومنتيك سيدا ساو سودا عدو هدي أشالينا داوان جرتي سبسكراب لان فضلا مانتا سبسكرابكا إنوسر أديكو محسن gambalal kala furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino soo noqdo aan oo wanaagsan iyo maanta maxay ino haya maanta waxa ino haya runti arin on runti en nafteeda ogolaan waysi in aan ka aamuso arintaas oo aan rabay in aan dadkeega ama dadkii igu ku xiran dhanaana meedi in aan la wadaago khamistii la soo dhaafay ayaa waxa isku guursaday Soomaaliya caasimadda Muqdisho wiil iyo gabar is calmaday haba is guursadaane arooskooda wuxuu qabsaday baraha bulshada hadii ay TikTok ahaleed Facebook hadii ahaleed Instagram hadii ahaleed war meel lagu dhaafi male mala amaanay mala duceynay maya aflagado alogeste ba'an bahdilada logeste war adiga anwaac ay nooci ugu dambeys waa lagu daadiyey macna Soomaalida ama dadkaba ibn aadanka ma laga cayili karo qofka discaylo waa la caaha haddii saatoobo haddan waa la caaha waxa laakin waa bacaylnaa maxa saatoob tii bisha ma ku dhacday bawaasir ma ku bukhi meel loo fog shalayno xal jir xoogo mis dhintido mis caateysido haddii la rabo adoo cayilna haddii caatoob ee dhis ma ku dhacaya lagu dhahaa war haddii bidaar ku gasho waa lagu caaha ninka haddii bidaar gasho usma isgeli waa lagu caaha haddii qof GCA waa la caaha camoola DCA waa la caaha weerisha DCA waa la caaha tintiis haddii adagtaa waa la caaha haddii madoobay oo sis cadeey waa la caaha markii madoobayna waxa la dhiin jir madoobo waa lagu caahay adiga meel lagu badbaadahay malaha caalamka intiis kala mala qabnaa marka in qofka shakhsiyadiisa lagu caayo hadduu buuran yahay la dhaho adiga waa buurantay nolosha xaqum walitina nola war haddii gaabantay waa lagu caaha weel shadiidta waa lagu caaha caalamkintiisa kale marka mala qabaa haddii aad buurantay ma lagu dhaha adiga nolosha xaq umalihid naagna ma guursan kartid oo yaroo dhuudhuuban too ballaaran la inaaraansatid waay intaas oo dhan waxaa ahayd hor u dhac marka hore videogani la daawado saacadihii ina dhaafay ayay dadweyne isticmaala baraha bulshadu ay qaada dhigayeen farqiga u dhexeeya lamaanahan oo habeenkii ay qamiis soo galeysay ku aqalgalay magaalada Muqdisho shakhsiyaad adeegsanaya sawirro arooska iyo aroosada ah ayaa tilmaamay in uu aroosku aad uga miisaan culus yahay aroosada muuqaalkan horta waxaa soo deeyay TV-ga Shabeelle wiilkan magaciisa Cabdiweel ayaa la yiraahdaa qamistii la soo dhaafay ayuu ku aqalgalay Muqdisho asi iyo xaaskiisa sida caadada ah ama dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan waxay ahayd aroska ama dadkii is aroosa in loo duceeyo sida liji wiil iyo caano gabar iyo caano wiil iyo koost gabar iyo caano ma saas camalad in loo duceeyo laakiin tan dhaqamadii Soomaalida lagu yaqaan quruxda badneed way ka gudubtay waxay noqotay ninkan aroskiisa in la caayo gabadhii sawiradooda inta la soo qaatay baraha bulshada la keenay Facebook, TikTok, Instagram war meel lagu dhaafi male waxaa la yiri gabar yahay nin ma aroosin malagaaga guursatay ninkan haddii iskugu fadhiisto iskugu jiifto aad ma lagu arkaaybo dhulka kuma laazmi dhulka aa kuma laazmeysa kan aroos ma khabrigaaga gacanta ku qodatay qaar waxay yiraahdeen oo adduunka iyo caalamka dhammaan ninka waa iska markii qaadanaysid qaar waxay dhaheen ninkan 360 kiilo waayebe sida u xamili doontid ada oo kuwalaale qaar waxay dhaheen waxba ma haya baka micla ruuci tumu waay wixiisa adiga meel loo dhaafi ma le waa la bahdili waa la aflagaaday xurmadii iyo xaqii uu u lahaa nolosha iyo guurka ayaa meel loogu dhahay marka dadka intaasoo dhan aflagaada u geysanaya haddii ay dad qurux badan yihiin
خارکوت ایله هد نقل آنها های سنگ مهیستان هدی جبر اهلیت نیل آنها های سوی این مال نه برای برشده دخفرسا وحش کان زنوی وح گور اسکدافه گاب سعت حق اوتوی مال وی بارن مسکین گام حلو به دلاسه صورن لوب فدای های سنامرک وحن سوار وحن این شیعه اینی که مرک رون تی دمیا مسوح اینی اسکدکان سدوی ویدیو انکله ایلا دعوت أراس معهن كان هرتا إلهي بكوك يا باي هرتا كوك وحبالا قانا الشيخ كارو وقدرك إلهي بكوك قدرك النقطة إنا قرستيد هذي قو ساو للدلل وساو قرح بدل إنا نين كان قرستيد قدرك النقطة صماهن كان مهين كرتد حبيبتي وراكو الشيخ يا مرك كان مدا هين كرتد معهن وحسن ويساع وحن سمس استغفر الله هم قرسان دولة مؤقية انسكا عمو صبل استغفر الله لكن أباي تيم جي جيلن كوري جيلن كدن بجي جرين تينا سي سويح مركو سوطوس كوب جرين تيا سي همينك مركو سيحان اينا كوب جرين تيا تي عنتظر واحد سيسا عنتظر ذاتك سكرتك اولا سيو فاتك الهين لا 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 فيديو دان sida idinkaga moq TikTok ka way gibadhan waxay tiri kan aroos ma aha haddan waxay tiri wax laga ma sheegi karo calafkaas daan naqday waxay tiri ninkan aniga waxaan aroos doona ma ogi meesha waxa kaaga cad ayada nimba inay haynimbo bara bulshadeena saanay u fadhis ay nin la aan hayso dadki iskuursadeen ay afkooda ka nabad geli la igeen waxay tiri Jim Gay subaxdi green tea shaah oo cagaar ka sii سي او شوخ يعني يا اسود دعوود ان كان انا ما هاي كري وبلاريا هي يير مكي او ان براها بلشده سبرديسه لبط ودو اي فيديويدا اروسكيسا او ويلي بلا بهدل الى افلغا دينايو سيدو اوغو فلعليي ما حاسنا كيري فيديو كان الى دعوده حسيا شيء بري بولشيد الصومالي دي وحن أركي على دخمه and add فول هون إنه كسر كردن وعلى أركي جيل قف كمر كورشيدو إن الله هم بليه لكن فعلا ده حد أنك أركي برا بولشيدو ووح لا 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 add له ليهو حس ساعات وحن أو بورينا يا أم الصوماليات and دتك حن إني كوان توان and family قاس كا دتك inay si dhaxgalaan ay ku waxba ku ogeyn xaaladaha dadka qofka qaar magsaasan kula talin lahaa warkiis wuxuu ku soo koobay hase yeeshee Soomaalidu waxaan arkaa inay dhaqamo foolxun la yimaadeen wataasin waa wax la yaabo dadka calaaqada ama zoojiyada ka dhaxeysa oo ay iscalmadiyo isguursaday wiilba ayagoo raali isguursaday inay faragashtaan waxaan ugu digi lahaa dhaqan xumadaas inay iska daayaan wiilba si wanaagsan u hadlay markii kala aantaan ee damir xumadan Soomaalida meeshii ugu imaatay aniga ma garanayo sidaas ayuu ugu falceliyay oo wuxuu yiri Soomaalida khar fiican waa ku jiraan khar xun waa ku jiraan laakiin waxa mooda dadka isticmaala baraha bulshada khaasatan TikTok iyo Instagram in ay ka faa'iideystaan waxyaabaha qaar hadda ninkan xurmada uu leeyahay waa nin muwaatin Soomaali ah badeen nin jacel malaha u sii inays iska balaarto jiimbaar camal abow ilaaha saanka digi ilaaha saan uu uumay haddiis ninka gaabin yahay ilaaha gaabi yahay duu dheer yahay ilaaha dheeray oo adiga sidaa tahay adiga iskuma dooran Alla ilaaha ku sameeyay marka Alla miyaadan ka bakhaynin Allahi ku abuurtay miyaadan ka bakhaynin in la dhimanayo xisaab iyo su'aal ay jirtay miyadan ogeyn markaad ilaahay qalqigiisa faragashaneysid iyo abuuristiisa horta jahilnimadan caalamka waa laga baxay oo nin lagu mashquul ma laha anaga dalkan aan joogno markii loo fiiriyo Mareykanka iyo Jarmalka dadku ugu burburana joogan dhihi kara macdalik waxa arkaysa cunug dhuudhuubano habar duq wato duq sidii ta jir sagaashid gacanta ka wato oo uli shumihay oo uli subaxay ninku mashquulay mal ninkan naagtan بخل جرس غورسيز ديتن جرس غورسيز حتى عده هسه مال
warar kan isku mashquulidi waxaanu dhan waxa keenay hol la'aanta iyo dowlad la'aanta in nidaam la'aanta ay ku soo barbaareen hatta hadii ay nidaam iyo dowlad jirin guryaha ay ka soo baxeenan leeyahay dadkan si fiican looma soo barbaarinin marka waxa way ummadda islaamki in laga leexdo la nabadgeliya qurux badan walaahi aniga runtu waa ka xumaaday markii ninki iyo naagtiis labadaba oo baraha bulshada meeshii loogu duceyn lahaa ee lagu bahdilay ceeb way runtii ceeb way soomaaliye halakala xishoodo oo aan ixtiraana khusuusiyaadka dadka isqaba ama dadka isguursaday ayagaa iscalmaday ayagaa sidaa guushiyay naagtan indhaha ma la'a ninkan way u jeedi sida ka muuqatana ma lagu khasbin ee way ku faraxsanayd ninkeeda marka fiidiyogan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan waa mahadsantiin asxaabta meel walba dunida afeeda ay ka joogtiin waxaan leeyahay namadiino iyo nolol.